بسم الله الرحمن الرحيم سو دوادا صاحب يال ميل والبو اجوكتان كو سو دوادا وراركي او دنبيي عالمكا وما ننتي افرتن اللي حادو دقال ادق وكسعونا يمارنكا قزا قيبتان وحان ديرادا كو ساري دونا دقالكا ادق دورك جيها اه مانتا كان عيا مقالا دا قزا حالة دا سيدي اسو بدا شي وحاكروان ايق دونا محا كسو كون ريسي دينتا محا بيستا ساعدا سو سعود ميال لغي ياباه ان لغونا واقوه شيز كحبا جوجينتا اي محا بيستا لغو سي دين ايو محا كورنيي ورادي حالي لغو قادي مقالا دا تلافيب كو ايمن كسعونا يا مانيكي قزا ايو سيدو كلم حا اسكو سوا بيغي قرشاها وده هادا الكسو دا وادا مركلة كمين نغو صاحبا دينا ادبادو ما سنتهاي محا كعصب عالم كا ديارة دقال وإليهين عيدان كبادة إيد دولة دمرايكن كا إياه وحا لغو ورمي يأني كبر بورتي بياه جزيرة دا هاواي سيدا معلومات كا لغو شيغي ديارة دان وددي لغو طالقال إني ديارة دوها إي كود دقان إيه قبيهان باي كباح ليوانا مد دكينتي إني بربورتو لما شيغين قسارة كلا وكان داشي ديارة دا نوع عيدونا و ديارة دا بي 8 إلي راهدو نوع عيدا وي استعمالان عيدان كبادة إيد دولة دمرايكن كا waxyaabaha soo kordhay saacadii la soo dhaafay hadii aanu eegno dagaalka soconaya xalay magaalada Tel Aviv waxaa lagu garaacay gantaaladii ugu badnaa abid waxana ay dadka magaalada soo xasuusteen bilowgii dagaalka 7-dii Oktoobar oo mar qura gantaaladii ugu badnaa dagaalyahanada Hamas ay ku garaaceen magaalada Tel Aviv seeriga digniinta ayaa isqabsaday magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gudaha Israa'il waxa ku xigay maanta dagaal dhowr jiha ah inuu ka dhacay bartamaha وقوي قلبت إيه وقوي جا مجال هذا غزة هالكاس وسوى نقدر قال لما يان عيدا كإسرائيل يكوحها إسكعبنتها ده قال كوح وكذب بيه كده مركي عيدا ماذا فلسطينيين تمركي هلا إسكورمات كوبان إلا قالن عيدا كإسرائيل بل سمركي ده بيه ده قال كي وين هذاي وأنا متك كيني إن دور جهود ده قال لغو فرع عيدا ماذا إسرائيل دينع برتماها مركا لا إيجو دينع وقوي قلبت يدينع وقوي جودهان مجال هذا غزة dagaal aad u xoogan ayaa ka soconaya waxa lagu warramaya ciidamada iskacabinta falastiiniyinta in ay ka soo baxeen qaar kood dhismiyaasha burburay qaar kood ay dhulka ay ka soo baxeen sida daraadeedna si aysan isugu soo gurman ciidamadu ay dhowr jiho ay ka weerareen Israa'il durba waxay qiratay laba ka mid ah ciidankooda inay geeriyoodeen saaka oo ay dhaawacmeen shan ka mid ah ciidankooda oo saraakiil xitaa ay ku jiraan waxaa soo baxay marka macluumaadka ku saabsan dagaalyahanada iskacabintu inay doonayaan inay dharbaaxo xanuun badan gaarsiiyaan ciidanka Israa'il ka hor inta aan si rasmi ah loogu dhawaaqin heshiiska xabba joojinta ee la doonayo in maxaabiista la isku dhaafsado heshiiskaas iyo sida ay wax u socdaan waan eegi doonaa sidoo kale waxaa soo baxay marka ciidamada Israa'il dhankoodii inay weerarkan aadka wax xanuun ka badan ay kaga jawaabeen duqeymo ay ku garaaceen xerada Nusayraad loo yaqaano duqeymo lala eegtay xarumo kala duwan oo ku yaala bartamaha magaalada Khaza sidoo kale waxaa soo baxay macluumaadka ku saabsan gaariid badan in laga gubay ciidanka Israa'il dagaalka maanta oo talaada ah marka la eego sidoo kale wararka soo baxay waxay sheegayaan sida telefishinka Aljazeera iyo warbaahinta Carabta ay baahinayaan in qaar ka mid ah tangiyada dagaal ee ciidanka Israa'il la gubay kadib markii ciidamada iskacabintu ay gantaalo ay la heleen xalay afayeenka u hadlay dagaalyahanada iskacabinta wuxuu sheegay 4 maalin ee la soo dhaafay in ka badan 60 tangi inay gubeen waxa ku xigtay shalay galankii dambe markii ciidanka Xisbullaah ay dukum daakum ka dhigeen mid ka mid ah xiriyaha ciidamada Israa'il ay isticmaalaan ee ku yaala dhanka xuduudda Lubnaan iyo Israa'il waxa sii kordhaya tirada askarta Israa'il loogu dilay howlgalka dhanka dhulka ah ee soo bilowday 7-kii Oktoobar waxaana Israa'il ay qiratay ilaa iyo 70 askari in loogu dilay howlgalka dhanka dhulka ah markii uu ka bilowday dhinaca waqooyi ee magaalada Khaza ilaa hadda lama ogaan karayo qasaaraha rasmiga ee dagaalka ee maanta ka dhacay waqooyiga iyo bartamaha iyo waqooyiga galbeed magaalada Khaza dhinacyada dagaalamayna ilaa iminka wax war ah ma aysan soo saarin waxaa soo baxay xog kale oo la xiriira in ciidamadii ugu badnaa Israa'il ay u dirtay dhinaca xuduudda Lubnaan waxaa la sheegay ilaa iyo 100 kun oo askari in loo diray dhinaca xuduudda Lubnaan ciidankaas oo la doonayo inay ka jawaabaan weerarada isdaba jooga ah ee ka imaanaya dhinaca Hezbollah hadaba maxaa ka soo kordhay maxaabiis isdaafsiga markii ugu horeysay madaxa xafiiska siyaasadda ee Hamas oo ku sugan magaalada Doha Ismaaciil Haniya ayaa warbaahinta u sheegay in lagu dhow yahay in heshiis la kala saxiixdo heshiiskaas oo maxabiis la isku dhaafsanayo wuxuu la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters warbaahinta guud ahaan ee telefishinka Carabiga uu ka mid yahay ee warbaahinta Mareykanka kuwa Israa'il dhammaan waxay qirayaan in Hamas ay shaacisay in la isku fahmay qaar ka mid ah shuruudaha ee Hamas ay soo bandhigtay inkastoo ilaa iminka aan la sheegin shuruudaha Hamas ay soo bandhigtay waxaana qayb ka noqon karaya in ciidanka Israa'il ay ka baxaan marka hore marinka Gaza si maxabiistaasi loo sii daayo
سعدي يقدم بيه ورباهنت إسرائيل وحي باهني سي إن ولا هذا لذا ميل ونعكسنا إيب مريان هادنا الأقبالي با شروضها إدقاليانا دسك عبن تفلسطينين تيسوب بندقين حالي مغالادة تل أفيب وحا كدعى كلان أيشين غلاها وزير هذا اللوغو مقعدرة غلاها وزير هذا الدقالك وحانا كاقب غلاك كلان كاسي قاعد كم إذا إهل لذا لليردو دا يعيدن كودا لوهيو قدها ماريكا غزة إدقاليانا دا حماس قعنت أيكوهيان رئيس الوزراء بنيامين نتنياهو ايا سيدا او شيغي مركا وحو كلاها اللي اهلا داسي ان محابيس تا ايسو دين دونال لكن هذا الادق ايو دبادقاي او وحا او يري مرنبا مسو ما اقران دونو ان دقال كلاسو قبقبيو إلا لبا احرين اي دعضو وان لغا تقلصو دقال يهنا دا حماس اي ان لسو دا اي محابيس تا ولي بوحو سير راعي وان غزة ايسا مركا لقطر دنك امنقاه انوغا ايمانين اسماعيل هنيه مدح سياسه ده حماس وحو يرمركا ولاالها دولده قدر ايا كشقيي سيدينتا محابيستا ان هجيس كاني لغارو لقلقاقا ما حن كغه مهد علينا ابو يري دولده قدر او دحدحادين وين اما دور وين عيارتي وحنا اد لو غدو يحي ان هجيس كحب جوجينتا لغارو سداس ايو هادلكيس كوسو غبغبي اسماعيل هنيه ان كاستو فافاهين ديرااده او سنبخين سداس او كلي واشنطن بوست ايو ورغيس كهارتس اسرائيل كسوبخا وحي باهينيان إن حب جوجل لقارو أي سنوح بضان كدنين وصاعدو أي كارسن طبعاً الصورة قلا صاعدة كدبين لقودة واقو هشيس كحب جوجل تا لكن دين عكالنا سيدا إي قدو دا إن حب جوجل لقارو أيها دنا قدو دهاي إن لسيكا لفقادو ما داما دور جان أن ليسكو فهمين قرشاها حب جوجل تا حالي مقالة الدوحة وحا كوكول مي مدحة أما مدحوينها هاي أدى أي سي أر سي اللي إرادو إي إسماعيل هنية أرنتا محبيستا إيه كوضا هدلين إي سي دين تودا waxana ICRC lagu waramayaa inay iyada doonayso inay qaado mas'uuliyadda kala beddelashada maxabiista waxa soo baxay macluumaadka ku saabsan in Hamas ay doonayaan inay sii deeyaan maxabiista haweenka iyo caruurta oo gacanta ay ku hayaan taa bedelkeedana Israa'il ay sii deyn doonto maxabiista badan oo haween iyo caruur ah kuna xiran xabsiyada Israa'il sababta ugu weyn ee ciidamada Israa'il ilaa iminka gool ay kaga gaari laayeen howlgalka dhanka dhulka waxa la leeyahay iyaga ayaa ugu wacan sawto markii hore waxay burburiyeen dhamaan dhismayaashii dhaadheeraa ee magaalada Qasa waxana taasi ay sababtay in dagaalyahanada Hamas laba arin ay ka faa'iidaan in qaar kood gudoodadooda ay ku hoos yaalaan dhismayaasho ay ka soo baxaan iyo in dhismayaasha difaac intee ka dhigtaan daaqadaha ay ka toogtaan ciidanka Israa'il sidoo kalena ay gantaaladooda intee daaqadaha soo saartaan ay ku burburiyaan ciidanka taangiyada ay isticmaalayaan oo wax la leeyahay marka iyaga ayaa Israa'iliyinta sabab u ahaa sawto gaadiidkooda tirada badan ee taangiyada iyo waxyaabaha kale ee lamidka ma isticmaali karaan wadooyinka qaar oo dhismayaashii burburay ayaa wadooyinka xiray iyaga ayaana isxuuna qabateeyay waxaana ku qasban yihiin mar walba inay soo qaataan cagaf-cagaf ama bulldozer si ay carradaas ama dhagxaanta ay isaga xaqaan meel kale ay u burburiyaan wararkii ugu dambeeyay hadii aynu eegno waxa lagu waramayaa ilaa iyo 100 kamid ah dadkii dhaawacyada qabay in laga saaray isbitaalka Indonesia waxaa loo wareejiyay isbitaal ku yaala dhinaca Koonfureed isbitaalkaas oo la yiraahdo Nazir Hospital isbitaalka Indonesia ku dhawaa 500 ruux oo dhaawacyo qaba ayaa lagu waramayaa inay ku sugnayeen haddii ilaa 400 ayay gaarayaan agagaarkiisa maalintii shalay gantaalo badan ayaa ku dhacay waxana gantaaladaasi ay sababeen dad badan inay dhintaan kuwa dhaawacana halis kale ay galaan gordhow waxaa war saxaafadeed uu ka soo baxay dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniyiinta gootada lagu magacaabo Al-Quds oo ka tirsan Islaamic Jihad waxa ay ku dhawaaqeen inay burburiyeen saddex kamid ah gaadiidka dagaal ee ciidanka Israa'il waxa sheegeen in ay ku heleen meel baylaha agagaarka wadada la yiraahdo Sheikh Radwan wadadan waxay ku dhawdaa bartamaha magaalada Qasa waana meel si weyn ay ugu dagaalamayeen maalmihii la soo dhaafay ciidamada Al-Quds oo garabka military ee ururka Islaamic Jihad ee ka dhisan Mareykanka Qasa iyo ciidamada kale ee Israa'iliinta ee halkaas ku sugan ما جرى معلومات كلا أو دمستران وحول با أو كسو كرر دقال كسعونيا ولا هذا لذا اللي دونه يئن محبس لأس كل أفسدو يقودهان عالم كو حيابا كسو كرر وان كلا وداق دونا إن شاء الله وددان وحي كده ودا برتماها ميقالا دا خزدا وانا ميل سيوين وقود دقال لما يئن مالمية لسو دافي إذا مدى القدس أو أقرب كميلتري أرور كإسلاميك جهاد يكاد إسان مارين كغزة إذا مدى كلا إسرائيلين تي هالكاسي كسوغان ما جرى معلومات كلا أو دمستران wax walba oo ka soo korra dagaalka soconaya wala hadallada la doonayo in maxabiis la isku dhaafsado iyo guud ahaan caalamka waxyaabaha ka soo korra waan kula wadaagi doonaa insha Allah wad maasan tahay nabad kaliyo waan kula wadaagi doonaa insha Allah wad maasan tahay nabad kaliyo
ee ka dhisan marinka Gaza iyo ciidamada kale ee Israa'iiliinta ee halkaas ku sugan ma jiro macluumaad kale oo dhameystiran wax walba oo ka soo kordha dagaalka soconaya wada hadallada la doonayo in maxabiista la isku dhaafsado iyo guud ahaan caalamka waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah wadadan waxay ku dhawdaa bartamaha magaalada Gaza waana meel si weyn ay ugu dagaalamayeen maalmihii la soo dhaafay ciidamada al-Quds oo garabka military ee ururka Islaamiga Jihad ee ka dhisan marinka Gaza iyo ciidamada kale ee Israa'iiliinta ee halkaas ku sugan ma jiro macluumaad kale oo dhameystiran wax walba oo ka soo kordha dagaalka soconaya wada hadallada la doonayo in maxabiista la isku dhaafsado iyo guud ahaan caalamka waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah wad maasan tahay nabadgelyo waan kula wadaagi doonaa insha Allah wad maasan tahay nabadgelyo